magaalada Buuhoodle maanta waxaa lagu soo dhaweeyay ciidanka daraawiishta Puntland oo dhowaan tababar loogu soo xiray xeerada tababarka ciidamada Puntland ee gobolka Mudug. Waftiga ciidamadan oo ay hoggaaminayaan xildhibaan Axmed Xariir Gaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, wasiir ku xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Khadar Faarax, wasiir dowladaha wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Mustafa Cabdifataax, guddoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland Cabdifataax Ciise Duqa degmada Buuhoodle, iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa lagu soo wareejiyay shaaraciyada kala duwan ee magaalada Buuhoodle, waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Puntland ee Buuhoodle. Mandabaad maanta halkan joogtaan, waxaan idinka rabnaa haddii alla idmo qoraxda la fadhiyaa meel lagu nastana waa la tegi doonaaye. Aqoontii iyo hawshii laydin geliyey ee ciidannimo sida intii ka horreysay ee la geliyey loogu aayay si ka badan in laydinku aayo haddii alla idmo, inaad ogaataan mas-uuliyadda Cayn inaad idinku maanta bayskii labaad tihiin, qaybta hore ee daraawiishina bayska saddexaad ay noqon doontay hadda diyaarsan haddii alayn. Allaha maanta inoo suurto geliya isuimaatinkan munaasabadan taariikhiga ah, taariikhda u leh dhammaan bulshada gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle, aan ku soo dhowaynayno ciidamada daraawiishta ururka lixaad tababar ku soo dhammaystay xarunta tababarka Gudoodle, dugsiga tababarka Gudoodle gobolka Mudug. Ciidamadan iyo saraakiisha hogaaminaysa xildhibaanada barasaabka iyo wasiirada horkacaya waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Buuhoodle. Si gaar halkan ugu hambalyeynaya ciidankan maanta inoo soo qalin jabiyey ee ah ururkii lixaad ee la yidhaahdo guul wada magaciisa ee xerada tababarka ama dugsiga tababarka ee Gudood ka soo baxay oo ah ciidan aan in badan naawulaynay. Ciidankaas waa ciidanka aan in badan naawulaynay, waa rajadii gobolkan. Waxaanu ka doonaynaa wax fara badan oo ka rajaynaa inay wax badan ka qaban doonaan gobolkan amnigiisa. Waxaanu rajaynaa inay ku dayan doonaan ciidamada cusub ee haddeer la xareynayo, isagana waxaanu ka rabnaa ururkan inuu ku daydo ciidankii ka horreeyay booliska. Ciidankaas waad arkaysaan, waxaanu filaynaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kuwo tayo leh oo nacafaca oo adeegayntooda leeyahay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya. Boqolkiiba 80 ay isku filan yihiin intaa ka dhiman hadda la qaadi doono si ay uga qayb noqdaan ciidamada difaaca gobolka Cayn. Markaan ciidankan qaadaynay ee ciidankan tababarkaan u diraynay ayaanu tignikada uruurinaynay dad badanna waxaa lahay raggii tignikada kala reeba. Raggii tignikada kala haqaan rabo waa raggii lahaa tignikadani. Maanta waxaan qiranaa inay hubka ay wataan ilaa qoriga weyn ilaa ka weyn ay maanta furfurkiisa iyo cilad bixintiisaba ay qayb ka noqdaan. Wax badan ay ka barteen ragguna tignikadaasaa ugu soo tababartay. Ilaahay maadiya maanta la joogaa waxaan u mahadcelinaynaa raggii nagu taageeray in ciidankani maanta soo baxo ee qurba joogta lahaa ee tignikadan qayb ku lahaa ee ganacsatada lahaa ee nafangaraynaysay ee mas-uuliyiinta lahaa ee xildhibaanada lahaa oo u dhaqaraqeeyay rag haddaan u dhaqan waxaanu ballan qaadna aniga saraakiisha iyo xildhibaanada wasiir gobolkan inuu isku filaanayo cashuur ahaan, nidaam ahaan, dowladnimo ahaan. Rabuhoodle gudaama gobolka Cayn waxaan ka codsanaynaa meeshana lahaansho siyaasadeed bay rabtaa, dayactirka dowladeed bay rabtaa, mid mustaqbal bay rabtaa. Gobolkan way maalgashatay, si wacan bayna u maalgashatay. Wixii qaybo ee kala duwana waa la ballan qaado. Xukuumad saddex sano iyo bar jirta oo tayeynta ciidamada iyo taakulaynta gobol wada lama arag. Dowladda Puntland ayaa mahadaas kale iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo shacabka reer Buuhoodle runtii aad ula shaqeeyay ciidanka. Runtii ciidankani ma aha ciidan loo samaystay in deegaamo kale lagu weeraro, in meelo kale lagu farfareeyo. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha deriska oo shacab kale in ciidankani uusan ciidan Puntland ku ahayn. Maamulka Soomaaliland waxaa ugu baaqaynaa in uusan ciidankan uusan ku socon meel aan deegaanka ahayn, inuusan ku socon, in nabadgelyada ay ilaaliyaan oo ay ka daayaan farfaraynta ay gobolka ku hayaan. Anagu uma socono Qurluudna, uma socono Caynamana, uma socono gobolka, xuduudihiisa ayuu gobolkani ku socdaa. Waa waxaan u baahnayn in markhaati loo raadiyo mas-uuliyiinta gobolka. Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka howlaha guriyeynta iyo gaadiidka Puntland Khadar Faarax oo waftigan hogaaminayay ayaa goobta ka hadlay. Had celiyo
maanta waxay sharaf ku lahaayeen oo waxay mudnaayeen in bilado sharaf la siiyo, laakiin maysan dhicin runtii oo weli innagoo dhan baa qabyaa. Hawsheenna waxaan rajaynayaa inay halkaa ka sii socoto, weli maysan dhammaanin. Ciidamada faceki labaad haddii ilaahay ka dhigo baa la qaadayaa, insha allah taasina waa sii soconaysaa. Mar labaad runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka Puntland oo sidii asxaabtii iga horreysay ay ugu mahadceliyeen. Aynu wada ognahay runtii wuxuu ina ka mudan yahay iyo wuxuu inoo qabtay iyo wuxuu ina taray. Waa laga hadlay xaaladiisa gobolka Cayn, wax badan baa laga hadlay xaaladiisa. Insha allah waxaan rajaynaynaa maamulku inuu gobolka magaalada Buuhood la dhaafo, gobolka Cayn uu wada gaadho, cashuurtu waxa weeye ay soo wada xarooto, xuduudihiisa la wada xidho. Ciidanku runtii waxa weeye intana way ka soo badanayaan, wayna soconayaan insha allah, shaqa wacana way qabanayaan. Cabdikhaalid Cabdirasaaq, jaamaca telefishinka caalamiga ee bulsho Buuhood. Ciid mubaarak. munaasabada ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee ciid 2022. ciid mubaarak ee mobil abka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.